بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ادي ادي بدي سلام يا فضل مقال كان دوك سو غاارو لايك يا شير كسي قبو سي ان ورك صحده الحقيقه ان شعبك وسينو ان غاري اركيسان وكال دونا ان فيديو يدي عديمان دي هينا وان دي سي دين دونا وخا صحدان هيو انت ورك اي سو غاري حقت لي سيينا او كو كوبلان دونا واي ان هرتي ميكا دغالكي وا سوقدا ان دغالكن سببتا كينتي انو دحو وخا هرتا اي هيد حاليتو ايو دغالكن سو بلامي حاليتو waxay ogeeydeen in dawladda khatumo Somali state in aanay magaraysay amar aanay weeysan ay weeraraqado si wanaagsan walay maqlay suba codkayga ma la maqlayaa si wanaagsan way fugeey barnaamijka dawladda khatumo maadaama aanay magaraysay in u heeysan magaraysay ruqsad ama ogolaansho inay dagaal qaadaan xalayto ayay magaraysay in dhamaan dhalinyaro oo jamaahirta kamida oo isabaabulay oo ila sodon gaaraya ay laba abuur galiyeen niman magaran saayay kamid aha ciidamada ka mar qaata ee muuse gabaari ama muuse hooley saw taqana ama magaran sa daaqoodka muuse bixi marka ciidamada Soomaaliland rag badan ba qaadka ayaa u cunaan marka iyagoo qeylaya ayaa sodonkan in dhalinyaradii ay soo dhex galeen ciidankii laba abuur bay ku sameeyeen meesha waxa lagu leeyahay ciidan badan oo ka mar qaata ciidanka taaquudka ka mar qaata Muuse Hooley ilaa 12 qof baa 12 ciidan ay lagu dilay halkaas hal gaarina waa laga qabsaday midna waa la gubi xaalay taariintaas u dhacday arintaa markaa waxa sameeyay dhalinyaro jamaahiirta kamida oo amarka aysan xukuumadda Khatumo State waxaad ogtihiin inay dagaal weyn oo af qiyaama soo wada waxay ku ballameen in dagaal weyn oo af qiyaama ay sameeyaan oo deegaanada lagaga xoreynayo daaquudka Muuse Biixi iyo magaraysay in cida ku taabacsan dagaalka marka arintaas xaaladda markay dhacday waa update-ki ugu dambeeyay waxa ka daba geynaya wixii xaaladda dhacay marka dagaal xoogaa yar dhacay haato waa la kala seexday markii la kala seexday waaga bariyay maanta marka iyagoo nimankii xarayto la laayay si gudbiye barnaamijka fadlan si wada gudbiye iyagoo nimankii xalay tala laayay ka xanaaqsan ayaa dagaalka waxa keenay xalay to saraakiishii lagu laayay meeshaas kamid ahaa ka tirsan ciidamada Soomaaliland ee Muuse Biixi ka amar qaata ayaa xalay ay saaka waxa yiraahdeen markaa waa in dagaal qaadna oo in soo aarsana dagaalka maanta la qaaday wuxuu ahaa dagaal aarsi ah oo xalay to wixii ku dhacaya iyo jabkii soo gaaray ay kaga aarsanayaan dagaalka waxay ka soo qaadeen ilaa iyagoo yaacay sidoodii iyagoo yaacaya ayay isku soo qaadeen maraagi isku soo qaadeen magaraysay galbeedka iyo bariga waa isku soo qaadeen iyagoo ordayay isku soo qaadeen waxaan runtii meesha ka gaaray jabkii ugu weynaba ka gaaray imika sarkaalka ila hadlayay wuxuu igala hadlayay saaka meesha ay ka soo duuleen waxa weeye waxay imika si toos ah u jooga ciidamada magaraysa Khatumo State ba jooga meeshii saaka ay ka soo duuleen meem fariisimihii saaka ay ka soo weerarteen dib baa looga qabsaday waana la sii fogeeyay oo magaran saay meeshii ay ka soo duuleen meel ka fog oo 3 km meelahaas 3 km oo dhinaca bariga magaran saay meesha la maraaga 4 km oo xagga galbeedka ah 5 km oo bariga wal dhinac walba 5 km 4 km laga kici 5 km 5 km aad bay u badan tahay shanta mayl 5 km ciidanka la kaciyo waa ciidan jabay marka meeshii saaka ay ka soo duuleen meel ka sii fogow 3 km ayaa la dhaafiyay nimankaasi dagaalka markay saaka soo qaadeen waxay markii hore madaficii bilaabeen ay islaadeen waxba lagu noqday ayay soo galeen meeshan ay madaficii ku garaaceen waxay ahayd dul cilaa oo magaran saas ka duurduura ayay ahayd waxa magaran saas madaficidaas khasaaraha Khatumo laftiisa waa jira laakiin waxaan rabaa xogta horta inaan la wadaa gaariga suuga arkaysan waxa laga gubay ciidamada Soomaaliland waa garanaysan waa gaariga suuga ee magaraysay wadan jireen ee dhinmeega soo mari jiray waa garanaysan gaarigaas aan ku soo dhaweey suuga waxay dhigaadeen gaariga arkaysan ee hulcaya waxa lagu dhuftay BKM baa lagu dhuftay
وأنا جبت جاري قاسي وفي صار نارا إن شنقف وصار نارا وكشف بين جاري قاس جاري قاس وجاري سؤال الله هاي وأيدين ميجا سومري تري وجاري لجرن يو جاري قاس وحلقة جبي سؤال الله يان ملك لا لصور دين جاري قاس واركستان عدين تيجي سنة وده تسيا سقو إن مقدام ساي مرة بدن لو دوتو كل بميلها لجيني للي هاي إن القصة مرينا وعيدا كي جاري قاس مقرن ساي قري واحد صارن سوقة جاري أول لجوبي جاري كله لجوبي وحوي كله سوق جاري كله لجوبي سمال لا ودشيكي السجن هو يتوس الدورة وحوي البنا عظيم بنا كصور دقيقة أنا وح أن شعلة هاي يعيد أن شعلة هاي مقرن ساي شبان وحوي ما كله جاي ما دو مين هدي الصحافة جاري قاس ولا لجوبي سمال لا بنا الحين جاري دشيكي أنا هو يتوس الدورة وحوي الب و tangible itu soit itabsi ayaa meesha ka jirta way en labada gaari waa la gubay en maxaa gawaadhi laga qabsaday horta khasaaraha nafta iyo maalkan galeena en marka gaadiidka iyo waxa laga imaado en khasaaraha naf iyo maal saadii sheegay ku soo xulay warbixinta en ee gamaraaga meesha ay ka soo duuleen saaka waxa la durkiyay in ka badan 3 km ilaa 4 km aya deegaanadi ay saake ka soo duuleen dib looga qabsaday waliba 3 km ba la sii fugeeyay marka maraaga waxay u jiraan in ka badan magaraasay in dhowr iyo 10 km ba laga fugeeyay aaga maraaga oo ay joogi jiray aaga galbeedka iyo bariga oo isaguna dagaalka magaraasay in madaficda ay iskormaadku u jiray ka jiray halkaasna waa leeg ciinimankaas een dhaawaca iyo dhimashada soo gaadhay baan rabaa inaan magaraasay maanta dhimashada aad bay badantay maanta waxay la mid tahay dhimashadii dhacday maalintii AD meego kale dhimashada iyo dhaawacu maanta aad iyo aad bay badan waayo taas waxa cadeynaysa gawaadhida ambulanska iyo gawaadhida waaradada ee Yagoori magaraasa laga soo sawiray markay Yagoori si marayeen ee deegaankaas Yagoori dhulbahanta deega wala garanaya oo waa deegaan dhulbahante gawaadhidu markaa waxay si marayeen oo si yaciyeen een gawaadhida ee magaraasay shambooga ama magaraasay gaariga loo yaqaano waaraadka oo meed sida isla markaa dhaawacna sida si gudbiye barnaamijka ayaa wuxuu si marayay Yagoori markaa dadkii shacabka Yagoori ayaa sawir ka qaaday ambalaasiyadii iyo waxay ka qaadeen magaraasay iyo gawaadhida waaraadka waaraadkana wax kale ma saarnay meed ba saarna meedkaas wuxuu dhaafay Yagoori meed gawaadhida waaradadu sala sheegayo ee marka xaqiiqdan ka hadalno laba waarad bay hayeen ee ambalaaskana laba magaraasa gawaadhida isaafke degdeg ah ee loo yaqaan magaraasa ambulance ayay hayeen waxaan ku sawirnay calaamada GTA Somaliland ay ku sawirnay kuwaas oo dhaawac isteen waaradaduna meed bisteen way halkaasay mareen waxa la geeyay ay gaareen sala sheegayo ay warkuna sheegayaan dhaqtarka Burco oo magaraasay ayaa qayb la geeyay dhaawaca een waxa qayb kale la geeyay gobolka magaraasay meesha la dhaqdo Sheikh Burta Sheikh een dhaqtarka la yiraahdo Manhal ee ku yaala ee Sheikh ayaa qaybna la geeyay dhaawaca waa loo kala qaybiyay maadaama dhaawac badnaayeen dhaawaca daba imisa ayaa dhaawacmay saaka ee dagaalkan inta warka hor dhaca weeyay dhaawacu 25 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaas dhinaca Soomaaliya 25 ba ku dhaawacmay dhimashadu een waa 12 inta la xaqiijiyay xagga SSC dhimashada markii aan weydiiyay een 4 qof weeyaan dhimashadu 2 qofna waa dhaawac sida magaraasay warar badan oo magaraasay mixira oo meelo badan ka raadiyay ay sheegayaan dhinaca SSC waa intaas gaadhi Soomaaliya laga gubay gaarigan suuga gaari dhishiika ah gaari magaraasay isaguna Cabdi Bila ah oo qori Baroon isaaran yahay saddexda gaari waa la gubay laba gaariina waa laga qabsaday labada gaari gaariga Facebook-ga wareegaya Baroonka waxa laga gubay Soomaaliland waa gaari Baroona qoriga saaran qori suuga saaran een iyo gaariga suuga iyo kaas kale Baroonka iyo ka dhishiika ah saddexda gaari baa laga gubay inta rasmiga la hayo waxaana laga qabsaday hal ay fayfa magaraasay een Cabdi Bila oo magaraasay qori saarayna waa laga qabsaday inta laga qabsaday intaas ee iyagu maxay qabsadeen een kaarahan ay leeyeen waan gubnay
كارهاني ماها كار مانتا ما كارن كارهان وحال لغو قبي شبه لده هوسي وكاره الشباب يوح قبين كان ميشو وريق إياه ماها بمقران ساي حقن الاسعار دي حقن ماها واربحين تا لو ذاقو واسي وضينا عدايمه هانو واد سيني واي واي هاي عدايمه هاند سيني يا يحقا كلين هايو يركا دي مركا وحوهي نمان كاس ساند دي شاقي حاليتو ايا الله مري ساكنا وحي كتوابين مريتان كي حاليتو ويركا يقا سوقا دي فريسيما هاكو سوقا دي مقران ساي مراقا وحان اسلاين كي قرسية دولة دي اساسي واحد شاكتي انان يهوتو مركان ديار يقود دقال با ديار وحين oo dagaal weyn la ilaaminayo sala sheegayo sawirku nagu soo gaarayaan waxay ilaaminay waxay magaca ilaamiyeen tekula kacho